xojinayo wax soo saarka beeraha iyo isku filaashaha dhinaca cuntada waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku waana qalinkii Faisal Maxamed Cabdi Faisal Farfarle. Hukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay awoodda saartay dhiirigelinta wax soo saarka iyadoo marka ay xilka la wareegtay oo xoogga saartay inay qorsheyso sidii looga faa'iideysan lahaa tacabka beeraha iyadoo maanka lagu hayo sidii dalku u gaari lahaa mustaqbal dhow oo isku filnaasho dhinaca cuntada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay samaysay maalgelin ballaaran oo dhinaca beeraha, waxayna bilowday beerista mashruuca banka Wajale si kor loogu qaado dhinaca wax soo saarka beeraha, iyadoo beeruhuna ay kaalinta labaad kaga jiraan dalka oo ay soo raacaan un xoolaha nooli. Sida aan ka soo xiganay buugga waxqabadka xukuumadda ee sanadda 2022-ka, waxaa horusocod laga gaadhay dhinaca saadaasha hawada, cimilada iyo roobabka guga, iyadoo waxyaabaha la hirgeliyeyna ay ka mid yihiin dib u habeyn lagu sameeyey xarumaha saadaasha ee Hargeysa, Abuurin, Wajaale iyo Gabili oo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey, taasoo wax laga bedelay qaybo ka mid ah qalabkii xumaaday sida xawaaraha dabaysha, jihada dabaysha iyo baytariga. Waxaa la diyaariyey warbixinta saadaasha roobka guga ee sanadda 2022-ka oo lala wadaagay hay'adaha dowladda, kuwa maxalliga ah iyo bulshada xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, iyadoo xogaha lala wadaagayna ay ka mid yihiin culayska hawada, cadceedda, qoyaanka iyo xaraarada. Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah waxay fulisay mashaariic badan oo ku jihaysan dhaqaalaha, ciidda iyo biyaha, iyadoona mashaariicdaasi ugu waaweyn yahay mashruuca biyo joojinta ee Durdurcad oo laga fulinayo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF2, mashruucan oo ka bilaabmay degmooyinka Bakii iyo Dila ee gobolka Awdal. Waxaa ilaa hadda la qabtay xarkaha beeraha iyo bilowga dayactirka iyo dhammaystirka berkadaha. Waxaa kale oo beeraleyda kala duwan ee dalka loo qabtay ee kal hore tababaro ku saabsanaa aqoonta beeraha iyo habka casriga ah ee beerashada, xoojinta iyo joogteynta wax soo saarka, la dagaalanka habboon ee dulinada beeraha, habsami u isticmaalka sumaha beeraha lagu buufiyo, iyo maamulka iyo maaraynta wax soo saarka beeraha. Waxaa kale oo lagu tababaray beeraleyda habka habboon ee suuqgeynta wax soo saarka beeraha. Sida lagu bayaamiyey buugga waxqabadka xukuumadda, waxaa loo qaybiyey beeraleyda dalka 3,000 oo geed oo maanga oo dalka oo dhan la gaarsiiyey. Wasaaradda Horumarinta Beero waxay u qaybisay shinida galleyda beeraleyda dalka oo dhan, iyadoo shinidaasna loo qaybiyey 10,000 oo qoys. Waxaa saacado qodaala iyo shiniya loo qaybiyey qoysas dhan 465 qoys oo la gaarsiiyey 1,395 saacadood beeraleyda gobolka Saraar ee bariga Soomaaliland. Ugu dambeyntii, xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka go'an inay sii wado dadaalada ku wajahan inuu dalku mustaqbalka gaaro isku filnaasho dhinaca cuntada, oo xukuumadda iyo beeraleyduba ay wadajir uga qayb qaataan, waxaana ganacsatada dalka la gudboon inay maal gashadaan wax soo saarka beeraha oo ay ka samayn karaan macaash badan oo dadka iyo dalkaba u dana. Intaas waxaan ku soo gabagabaynayaa faalladii warka uu qoray Faisal Maxamed Cabdi Faisal Farfarle. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saabi Cabdi Goole.